kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay abdullahi ali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida dowladaha mareykanka ingiriiska oo walaac ka muujiyay in xilligan aysan wada shaqeyn kala dhexeyn dowladda soomaaliya iyo waliba guddiga cunuqabateynta hubka soomaaliya eritrea barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dheer oo arrimahaasi ka hadlaysa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka hirshabeelle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay gobolka hiiraan dhinaca kalena dooni ay la socdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay la degtay walow laga soo badbaadiyey barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelnay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee maamulka hirshabeelle barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan lagu taageerayay dadaalada dowladda soomaaliya ee ka wada deegaanada galmudug oo dhusmareeb lagu qabtay haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa qaar ka mid a bulshada iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta maamulka galmudug oo arrintaasi soo dhaweeyey barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan darawalada kaxeeya gaadiidka b l ka loo yaqaan oo maalintii saddexaad shaqo joojin ka wada magaalada muqdisho haddaba maxaa ku kalifay qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay shabeelle ayaan barnaamijku idinkuugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v ee u diyaar garooba waagaaka indaawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diradda shabeelle dowladaha maraykanka iyo ingiriiska ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in dowladda soomaaliya aysan xilligan iskaashi wada shaqeyn ah aysan u muujinayn guddiga cunuqabateynta hubka soomaaliya eritrea warbixin ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in xilligan aysan jirin wada shaqeyn dhanka dowladda soomaaliya iyo guddigaasi ka dhacaysa waxayna warbixintan ka hor akhriyeen golaha qaramada midoobay dowladda maraykanka ayaa waxa ay ka digtay wada shaqeyn la-aan oo ay sheegtay in dowladda soomaaliya ayna la shaqeyn guddiga khubara ah oo ka tirsan qaramada midoobay waxayna maraykanka arrintaasi ku tilmaamed mid dhibaato leh la taliye sare oo dhinaca siyaasadda oo ka tirsan ergeda maraykanka u fadhiya qaramada midoobay major bakin ayaa waxa uu sheegay in maraykanka uu sii wadayo inuu dhiirigeliyo dowladda soomaaliya inay la shaqeyso guddigaasi diidmada dowladda in ay la shaqeyso guddiga ayna shaqadooda ku taageerto waa arrin dhibaato ah ayuu yidhi meshel oo sheegay in guddiga howshiisu tahay inuu indhaha ku hayo xaaladda ka jirta soomaaliya ma difirayno dadaalka iyo dowladda federaalka soomaaliya ayuu yidhi iyadoo sargaalka uu sheegay in walaac uu ka muujiyey qaabala-aanta dadaalka ay ku jiraan jarmalka ingiriiska oo arrinta cunuqabateynta hubka ilgaara ku haya hore ayay guddiga cunuqabateynta hubka soomaaliya eritrea u sheegeen in golaha ammaanka in al-shabaab ee gudaha soomaaliya ay ku sameynayaan waxyaabaha qarxa ayna sii kordhayaan dakhliga ayna mar kale kordheen weerarada ay ka geystaan gudaha dalka soomaaliya kooxda la socodka cunuqabateynta hubka ee saran soomaaliya eritrea ayaa waxa ay sheegtay in dowladda soomaaliya ay ka gaabisay diiwaangelinta iyo lasaatanka hubka ay soo gadato dowladda soomaaliya wakiilka ingiriiska ee qaramada midoobay ayaa waxa uu isna muujiyey mid la mid ah walaaca uu u qabo maraykanka isagoona xusay in wada shaqeyn la-aanta ka imaanaysa dhinaca dowladda ay tahay sida uu yidhi mid aan la qaadan karin sida horeba caadiga u ahayd dowladda ingiriiska way la shaqeyn doontaa dowladda soomaaliya laakiin ma aha mid la aqbali karo wada shaqeyn la-aanta dowladda soomaaliya guddiga cunuqabateynta ee gudanaya howshiisa ayuu yidhi wakiilka ingiriiska u qaabisan qaramada midoobay walaacan ay muujiyeen wadamada iyadoo soomaaliya taageera ee ku aadan in wada shaqeyn la-aan ay ka jirto u dhexeysa dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba guddiga khubarada ah oo ka tirsan qaramada midoobay oo la socdo arrimaha hubka ee soomaaliya eritrea ayaa waxay ku soo aadaysaa kulan arrimaha soomaaliya looga hadlayo oo golaha guud ee qaramada midoobay ay ka yeesheen waagaaka indaawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle
dhinaca kalena wararka aan ka helayna gobolka hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dooni ay la socday mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulkaasi ay la degtay ilaa hadda waxaa la la'yahay 10 ruux oo la socday doontaasi dhanka kalena waxaa la soo badbaadiyay gudoomiyaha gobolka iyo waliba mas-uuliyiin kale oo la socday haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan qadka taleefanka kula xiriirnay wasiirka gargaarka mas-uuliyiinka maamulka Hirshabeelle mudane Cabdimahad Qorgaab oo dhowaan tagay magaalada Baladweyne isla markaana la socday wafdi dhowaan gaar halkaasi oo gargaar bini'aadanimo gaarsiiyay. Haddaba waxaan wax ka weydiinaa xaaladda sida ay tahay. Wariyaheena Safa Cusmaan ayaa qadka taleefanka kula xiriirtay. Ugu horreyna waxay weydiisay inuu warbixin naga ka siiyo waxyaabaha kusoo kordhay xaaladda magaalada Baladweyne. Waxa uuna yiri wasiir Qorgaab, wallaahi aad baad u mahadsan tahay. Waxaan runtii wax aan ku qiyaasi karo xaaladda Baladweyne ma jirto, waa xaalad aad u adag. Qof walba indhihiisa ku yimaada, waxaan ku sheegay indhihiisa ku arkana, wuxuu la yaabayaa asagoo yaaban ee fajac iyo yaab haysta ayuu kasoo laabanayaa degmada Baladweyne. Aad ayay u dhibaataysan tahay. Sidoo kaleentood shalayto waxaan ku tagnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalka iyo xubno kaleentood oo la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kaleentood xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kaleentood oo aan aad u tiro badan ayaan ku tagnay halkaas. Waxaan gaarsiinay agab ka kooban waxa la yiraahdo jeendooyin, marakanicooyin, agab noocaas ayaan gaarsiinay oo ilaa iyo 3 diyaaradood aan ku qaadnay. Waana gargaarkii ugu horreeyey oo ay gaarsiiso dowladda maxaa la yiraahdaa ay gaarsiiso degmada Baladweyne. Waxayna noo tahay runtii guul inaan dadka maxaa la yiraahdaa aan caawino oo aan waxaan ku sheegaa. Waa mahadsan tahay wasiir. Sawir kee ah baad kusoo aragtay intii aad halkaasi ku sugnayd? Runtii dadku siday ahaayeen? Aad baad u mahadsan tahay. Shalayto ayaan tagnay, waxaa ila socday maayaradda degmada Baladweyne iyo maxaa la yiraahdaa wafdi kaleentood, maayaraddii iyo dad ay ku jiraan oo ilaa iyo 30 qofood gaaraya ayaa saakay ku dhibaatoobay ama dhibaato ay ku gaartay shay ilaa xataa markii hore la yiri way dhimatay maayaraddii. Kadibna la yiri maxaan ku sheegaa la soo badbaadiyo alxamdulilah la helay. Dhibaato noocaas ayaa meesha ka jirto. Waxa waaye webiga iyo degmada Baladweyne deegaankii meeshii aheeday oo caadiga aheeday oo lagu ganacsanayay iyo webigu waxbay sama dhaamaan. Diyaarad doon iska dhaafay, xitaa waxaan aaminsanahay mararka qaar waxaan isiraadaa markab meeshan amuu ku kici karaaba. Marka waa meel noocaas xaaladeedu ay tahay. Dad gaaraya ilaa iyo 30 qofood ayaa ku dhibaatoobay oo hal doon saaray saakayto. Tiro 21 qofood gaaraysa hadda ilaa iyo weli way maqan yihiin. Tiro 3 qofood way ku dhinteen. Sidoo kaleentood 4 qofoodna waa la soo badbaadiyey. Marka dad noocaas oo qaabka u dhibaataysan ayaa iyaguna jiro. Waa gartay wasiir. Dadka la soo badbaadiyey waxaa kamid ah sida ahaayeenta lagu soo gaartay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Afrax iyo Safiyo oo ah duqa magaalada Baladweyne. Dadka kale ayagana halkaasi masiibadu ay ku habsatay doontu la gadoontay, maxaa qorshe oo idinkaga qorsheysan? Wallaahi waxaan rabnaa inaan horta dhawaan gaarno. Waxaan qorsheynaynaa inaan dhawaan karno. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaali wabdi uu hogaaminayo ayaa dhawaan insha allah gaari doono. Sidoo kaleentood xaaladda Baladweynena waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaanan isku dayi doonaa si aliya sidii aan dadkaas ku badbaadin lahaynay inaan ku badbaadino. Waa gartay. Markii aan usoo noqono dadka barakacyaasha, qiyaasta dadka barakacay waa intee? Ilaa iyo waxaa barakacay dad lagu tilmaa maalinba maalinta ka dambeysa horta tiradu way sii kordhaysaa oo hadda maxaa la yiraahdaa, laakiin tirada hadda ugu badan ilaa iyo waxaa lagu sheegaa 45,000 ilaa iyo 50,000 oo qofood. Waa gartay. Marka xaggee had dadkaas 45 qoys xaggee hooy iyo meel ay degaan u ah?
والله وحي سوء آدين ميلا يرادة عيال جعلة إيو ميلا كانت توضو طولوين كانت توضو هو سيمادو دقمد البلد وين هو سيمادو أي كود ديباتي سيهين ما هيستان داسكاس وح هوي ما هيستان ميلا وح أي عنان ما هيستان هوي أي عدغادة إيا كقلان ما هيستان وح اللي راهدو عدغادة إيا دحانتا إيا خوبك أي كقلان ما هيستان حالي خوب آدي آد وبعان أيا كده أي خوبك أصنا داد مساكينة أو مضا أو هوي إيا عهور كاكومن أيو كود أي أو آدي آد ومحنكو شاكا وحيين لين أي سيدو كلان طود ما هيستان هاشين أي عنان ما هيستان وعنان ما هيستان سيدو كلان طود ما هيستان وح اللي راهد الديو أي عبان marka xaaladu aad bay u adag tahay waxa loo baqayaa biyahaas xataa hadii abaan inuu hadana kaloro dilaaco oo cudur uu ka dilaaco meeshii cabsi aad iyo aad u fara badan ayaan ka qabnaa laakiin ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan Hirshabeelle waxaan la gaareynaa waxaan la gaareynaa maxaan ku sheegaa agabkii iyo gurmadkii ugu horeeyay oo degdeg ah waa gartay wafdiga ama gudiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo idinka oo idin magacaabay mudane Waare oo ah madaxweynaha Hirshabeelle deeqda aad gaarsiiseen 45,000 ayaad sida ii sheegtay soo barakacday ilaa intee la eeg ayay gaareysaa hadda oo inta aad gaarsiiseen ayay deeqday wallahi wallahi ma aadi aadi u yartaa waa nisba aadi aad u yar waa nisba aadi aad u yar waa waxaan isla heenay kaliya oo walaalihiin murugta iyo dhibaatada la soo wadaaga laakiin waxa hada aan dhihi karnaa ma heenin wixii ahayn teendooyin iyo markinicooyin ayaana la gaarnay waa gartay maxaa ka jira in ciidamada Jabuuti ee heel walaal ay ku sugan gobolka Hiiraan ay diyaarado kaga qayb qaadanayaan dad gureynta dadka ku tabaaleysan meeshaasi wallahi wax u kala xarsan ma jiraan cid walba oo waxaan ku sheegaa u damqanaysa ama damir iyo damqasho walaalnimo iyo damir muslimnimo leh ayaa u damqanaysa sidoo kale tood hay'adaha caalamiga sida Save the Children sida waxaan ku sheegaa WFP ayaa sameynaya inay deeqo iyo gargaarha ay gaarsiiyaan inay Save the Children bi ay gaarsiiso dadka biyo cabaan u baahnaayeen WFP ayaa iyaduna raashin gaarsiisay sidoo kale tood Khadar Jaarati ayaa iyaduna raashin hadda geysay raashin kale toodna way ballan qaaday inay gaarsiiso marka dadaal aad iyo aad u fara badan yahay dadka aad u fara badan ayaan ugu qeylinaynaa si ay dadkaasi wax u gaarsiiyaan kaalmaan u gaarsiiyaan waa mahadsantahay wasiir ka Hirshabeelle ahaan iyo sidoo kale dadka mas'uuliyadda dadkaas shacabka ay ka saaran tahay waa idinka sanad kasta ay soo noqotaa maxay aheeto biibaxadan oo ah mid caado ka noqotay gobolka Hiiraan idinka maxaa idinkaga qorsheysan in hadii xitaa dadku ay ka badbaadaan markan in aysan soo noqon maxaa idinkaga qorsheysan aad u mahadsantahay qorshe aad iyo aad u adag ayaa noogaga qorsheysan oo ilaa iyo 5 sano ah oo aan rabno inaan sameyno oo wasaaradda macdanta iyo biyaha dawladda federaalka iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha oo wasaaradda maxalliga ah ee Hirshabeelle ay iska kaashanayaan iyaduna waxaan dhawaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano waa garta ugu dambeyn maxaa baaq ugu direysaa shacabka Hirshabeelle waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed ee dhageysanaya dadka walaalahooda inay ka soo gaaraan oo ku dhibaataysan dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan ha ahaato dowladda ha ahaato degmada Beledweyne haba ugu sii darnaato degmada Buuleburto oo hadda ay shalay iyo maanta ay ku bilowdeen biyo degmada Jalalaqso oo iyadana sidoo kale biyo ay ku bilowdeen sidoo kale degmada Mahada iyo degmada Jowaar dhammaan waxaan leeyahay dadkaasi ma haystaan wax ay cunaan iyo hoy ay ku hoydaan iyo biyo nadiif ah ay cabaan iyo sidoo kale daawo oo ay isticmaalaan sidaa darteed waxaan ummada Soomaaliyeed iyo intii dhageysanaysa u sheegayaa in dadkaas wax alle wixii heli karaan ay la soo gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle meelaha ayna ay fatahaadaha uu wabiga ka sameeyay intay kala yihiin wallahi xaafada badan oo maxaa la yiraahdaa uu ku soo wajahan yahay dhibka ugu badan iyaduna wuxuu kaga imaanayaa waxa la deeyay ciidamada maxaa la yiraahdaa nimankan nabadiidka ay ka deeyeen buuq la yiraahdo dayma same buuqdaasna dhibaato aad iyo aad u fara badan ayay nagu keeni doontaa sababtoo ah waxay kala jari doontaa degmada Jowhar iyo magaalada Muqdisho wadada u dhexeyso kadibna waxay naga jari doontaa ciidamada halkaa joogo kadibna waxaan ka baqaynaa in maxaa la yiraahdaa cabsi kalentood oo xaalad amniya inay nogaga timaado sidoo kalentood dhankan kalentood oo degmada Mahadayne iyadana buuq kalentood ayaa ka baxday oo iyadana dhowaan aan ka baqayno inay goyso sidaa darteed kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka maamulka Hirshabeelle oo qadka taleefanka kula hadlaya wariyena Safa Cusmaan ismarkana sida aad daawanayseenba waxa uu ka warbixiyay xaaladda nololeed iyo midda bini aadanimo ee ka jirta
ديجانا ده فتحات دوبي كشبه الله وصوابي وقاعد وحي كسر كرة برامج كنا دي ردة شبه الله يبرامج هذا كله يورك كنا يتكون داون دون تان هالدو على إدمو dadii maalmada la soo dhaafay inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa haystay gaadiid xumo maadaama inta badan gaadiidka BL ka dadweynaha ay raaceen shaqo joojin iskood ay sameeyeen taas ayaa sababtay in inta badan shacabka ku dhaqan Muqdisho aysan raacin BL ka hadaba maxaa sababay qaar ka mid ah gaadiidada ayaa shabeel la hadlay markana waxaan weydiinay waxyaabaha ku kalifay in shaqo joojin ay sameeyaan inta badan gaadiidadan ayaa waxa ay ka cabanayaan lacaga canshuur ah oo lagu soo rogay hadda wariyeena maxamed abdullahi daacad ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka iyo gaadiidkaasi iska leh iyo kuwa kaxeeya ee loo yaqaan darawalada waxa uu weydiiyay waxa ay ka cabanayaan waxa ayna sheegeen in dowlad Soomaaliya ay xilligan ee lacaga dulsaar oo canshuurta ay ku soo rogtay dhinaca kalena magaalada Muqdisho lagu arkay dad badan oo ugu badnaa garacsada iyo waliba ardayda oo xilli hore oo saaka ah lugeynayay wararkeena iyo warbixinadeena ayaa maalmahan waxaad ku daawanayseen abashada ee muujinaya qaar ka mid ah gaalada hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah gaaladaasi oo la hadlay wariyaha daacad daacad shabeel loo imaxsan tahay ay ku soo roo waxaan galoon idin sheegay horta meesha mudaharaad ma ah waa shaqo joojin shaqadaas oo maaragtay annaga culaysna haya shaqadaas oo culaysna doonan dareenay maadaama gaadiid leynahay culays aan dareen ayaan u joojinay shaqadaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhibkeenna ogaato canshuur bixiyaal maadaama unu nahay iyadana waxaan ka rabnaa jid unu canshuurta saan ku bixina unu ku shaqaysano inaan ka helno waxa waaye danaadiraan ku agnaa hamroweerna waa ku agnaa intaas naga geeloodna tiray naga kartaa anagu muwaadiniin dalka u dhashaanaa canshuurna waan ogolnaa laakiin dowladdina waxaan ka rabnaa inay jid la siiso una canshuurta ku dixinno oo markaasuna ku awoodi karno inaad dhicinno laakiin waddada iyadoo naga xiran tahay $47 la ciriciiraynay waan aadusnayn waa shaqeynay waa bixiynay waxaan awood weynay 43 qoroj in Soomaaliya way ka waran marka dibka ay qabaan dadka shacabka ay qaadi jirteen oo dirtiin ay ugu soo bixi jireen maanta waxa dibka ay qabaan ayaga shacabka waa nala qaba waa sax laakiin waxaan shacabka u sheegaynaa shacabka inay iska dul qaataan gudoomiyaha gobolka codsigaas oo dirayna gudoomiyaha gobolkana waxaan codsaynaa inuu soo farageliyo arrintan hadduu soo farageli waayana sidaan ayaan ku sii wadaynaa dirkee wax kale ma awood yaa haddee sidaan ay ku aakhirsatana cid allaale ciddi wax noo qaba haysa ayaan aadaynaa waaye shalay maamulka gobolka gudoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey inuu wada hadal la yeelan doono gawaarileyda caasada ka shaqeysa waa soo dhaweynaa horta taas soo gaaray hadalkaasi igaaja waa soo dhaweynaa dadaas waana ku naasanya hadda wax noo qaba haya laakiin alaanka wali ma haynaba mas-uuliyiinta ka waaweyn iyo kii gobolka midna ma hayno midna soo hor istaago marka daaqayna waxaan ujeedaynaa inay wax noo qabtaanna soo hor istaagaan maxaata waysina yiraahdaanmagacay maxamed allaane aniyo cabasho waxaan ka nahay aniyo canshuur canshuurtana si kale cabasho ma canshuur diidna ma nahayn aniga waddooyinka oo xiran meel lagu shaqaysana aan lahayn oo hadday aaday banaanka u baxdid oo $5 a ku soo gelaysid boonana nagama gooda maadaama dowladda ay go'aansatay in la soo geli karin maxay tahay $5 bixisaan $5 adiga hadday waa iskarti inaad toogtid oo adiga aad soo martid ugeeda waa ma fahantay si aa u gashid ha adiga haddaad danaysida qof walaal oo kaa ha marka waxaan kugu sheegaynaa marka gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa alaahay tahaal waxaan ma awoodno $2 canshuurtii oo 43,000 oo shilin oo subaxnimadii ma awoodno meeshaan ha maalmihii hore iyo sanadadan waa shaqaysanaysay maxay tahay waxa keena inaad saddexda maalmo ugu meeshaqada joojisay gudoomiye yariisow canshuurtan waa naga joojiyey maadaama jididka idinka xiran yihiin
ساس أوجد أوجد الله ونعرس هذا قدومي عصب وحنا كعصنينا أو أنت ودوين كفرمان أول عصي هرلو ديبي إنه نو فريو باي هدي ودوين كفرما وشان العكس آه مدعوينا رئيس الوزراء تاسك عصنينا عشورة المركز الديار وأقولنا هاي وهايو هذا النجمة قاضة اليوم كيا لقى بدل الله جكدي يا لقى شد الله وحنا كشقيج إلا كالكال إلا عيالش أفقوا يا تجيجنا ها ها ما يركز على تجيجنا إلا أفقوا يا تجيجنا كارنا صوت هذا جنة سوق هلا هذا جنة هذا ما هذا كان أفر تلاب كريان كشقينا أفر كيلومتر ومرة واحد من وداعك سبع زوج بكارات تجي حمروينا كبا سيبيانا تجي أنتاس نفتي أبوه ويسب المهي waxay dhan anaga kiradii wax kasta noo leeyahay ma faan marka waa la dhabteesiyahay dawladda sharafta badan waa dawladdeeni waxay ku mahadsiihiin alaay tahay anshur diidayaal manihin qodobkan qodob inaan nooga bedelaan aan ka codsaneena raisul wasaaraha madaxweynaha gudoomiyaha gobolka walaal madaxda dhan magacaygu ismaan xuseen cali anigu waa gaadiidka xamruweyna raga wada darawalinta biyalka bal ka waran shalay in lagu xirin bal inooga sheekay rolaay shalay horta xogaa yar dhibaatooyin ayaa la kulanay anagoo cawsho muujinayna oo ka hadlayna macnaha dhibkan ana loo dhaamo anagoo dheen ma aragtay waxna laga qabtay meeshaas salig waa biri ana la geeyay adiga muddo 9 saacadood aan ku xirnaan kadibna waa nala soo daayay dad waxa eeno cawanaya macnaha oo ana dhib wadanin oo shacab ah oo darawaline mabaanti dibna ma wadanin waxaan ka cawanayn dhibka anaga aan qabna kaliya baa hadda markii dhibka aan qabtiin oo shaqada maanta u joojisteen maanta saddex intaan shaqo joojin sameeyna oo maanta ugu weynayd oo maalinta ugu maalin saddexaadeed waaday anaga hadda waxa arnaa biskiliya macnaha dhibki anaga na heesto in loo dhaamo dad foodo watmani gaadiid leeyahay gaadiid leeyahay BLA waliba caasile gaadiidki umadaan u shaqeynaa anaga waaye codsigiina hadda aad shaqada u joojiseen hadii laga jawaabo maxaa sameynaysaa anaga haddii macnaha oo codsigan nalo fulin waay waxaan sameynayna mal anaga gaadiidkeena san ka adagna umada dadweynaha ayagaan warka sugeynaa macnaha shacabka u shaqeynaa anaga waye hadda markii magaalada inaad dadkii isku socodkii magaalada adinka dartii u xirantaa maxaa idinka leedahay annaga shacabka oo shaqeynaa BLA yanahay irsaaqada raadinaa ma fahantay waxaan nala saaray culays naga tan badan oo ah macnaa ma bixi karno banaanka ma aadi karno in geer aad dahlan ma qaadan karno wadada way xirantahay waxaan nagu dhibay macnaa $47 tirsaala dibnaa waxaan nala sii kordhiyay 43,000 anagoo quraacanin subax waayo inuu bari inaan jaab ku soo qaadano oo tii habeenkii anaga aan qaadin aan ka dhibna alise 12 saac morning mana heli karno mana awoodno waxaan cabashanayaa marka intaas in laga dhaafo madaxda iyo madaxda kale madaxda sare kullu waxaan u sheegaynaa macnaa culayskaas inay naga qaadaan magacaygu ah maxamed cabdullaahi maxamed wallaahi wadadan xiran waxa waaye aad ay dhibaatana ugu haysaa meel lugeyskan waxa waaye aad uu nagu daran yahay waaye maxamed saaka wadooyinka magaalada ma xirno wallaahi wala furayni sax sidaas oo ay tahay dadku way la weynayaan maxaa qasbay sidaysa kula tahay adiga maadaama qof arday oo meel dheer degan haddana jaamacad su'aal aad tahay maxaa dareemaysaa xilligan wallaahi waxaan dareemayaa dhibaato aad u weyn maadaama ay wadada naga xiran tahay biilaydina iyagoo shalay banaanbaxayeen biilaydi maadaama ee banaanbaxayeen waxa waaye dhibkii iyo dhibaatada lagu hayaa u sababtay inaan banaanbaxaan banaanbixina dartoodii waa laga joojiyey maantana gabi gabi ahaan marka wixiiba caasi shaqaynaya beledka shaqadii waa joojiyeen waxaan u sababaa canshuurtii iyo waxyaabihii lagu kordhiyey ee ka cabanayaan ilaa hadda wax u hirgalay ama u toosay ma lahan marka yaa ku dhibqaba maanta in caasileyda shaqada ay joojiyaan oo isa shaqeyn wallaahi dadka shaqeynayo dadka ardayda ah aa ku dhibqabaan maxaa yeelay iyagaa usoo shaqo tagaayo ilmahoodii iyo wax waalidiintoodii dhammaan waa shaqadii waa wada joojiyeen oo qaab ay ku aadaan ma lahan mooto qof walba ma awoodo qaab oo ku raaco ugu yaraan mootada waxaa waaye lacagteeda iidaa oo biil ah intuu qofka sii lahaayo ilmihiisaa u baahan ninka ardaygana intuu BL ama mooto sii lahaasaa u baahan BL-ka marka waa loo darsaday waxaan leeyahay shaqadooda inay sii wataan oo canshuurtan laga nusqaamiyo aan rajeyna insha allah waaye xilligan ka waran meesha aad kasoo lugaysay bal faafay koobana sii daalka aad dareemaysa intuu la egyahay wallaahi meesha aan kasoo lugeeyey ilaa haddan lug ay sugaayo daal badan daal oo fara badan aan dareemayaa maxaa yeelay dhibaato waa qof oo BL-kii raaci jiray oo u bartay in laga hakiyo
مدة كوبان تاسنا مسورة جلسة نين كاردي جا وحوا فايدة كوبان وبيئة الكشقية هدو تبرتيسيا بيئة لنا راح هدو تبرتيسيا أنا بجاجرة مركم على الشقة بيئة الك إن يسي وطن إن وسوي علي وقدومي أقولك وحنك عصايا إن وبيئة الك سد وشقي سجرين إن وسوي علي شقة هذا إن يسي وطن إن شاء الله إمن كان دوسم ريبا كلن لغو تاغير ايي دادالادا دودا سوماليا اي كوتو ديغانا دا غلمودو اي مامول لغو سمينا يو ايا وحا او كدعي مغالادا عاصمة دا غلمودو سم ريبا كلن كان ايا حبنيه كا قيب غالي وحا يشيغين اني آد اسو دوين ايان dadaalada dowladda Soomaaliya ee wado samarkana ka soo horjeedaan cid walba oo dhibaato u keenay karta in maamulka galmudug uu fashilmo haddii wax la daawataan qaar ka mid ah masuuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo madaxaasi ka hadlay marka hore waxaan u mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya magaca wadayaasha dhaqanka beeshaan dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha uu ka yahay ninka la yiraahdo khayre iyo wasiiradiisa waxaan ugu mahadcelinayaa jubdigii ay geliyeen deegaankan wixii ay hore uga qabteen oo la tilmaamay waa ka mahadcelinaynaa waa inaan ka mahadcelinaa ma nihin jisada ka darayaal ma nihin inaan ka mahadcelinno wey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee galmudug aad iyo aad u tartiibinaysa maanta dhismaheedu uu horyaallo khaasatan wasiirka arrimaha gudaha ee muddo badan fadhiyey caasimadda dhuusmareeb ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa leenahay aad iyo aad ayaanu kugu mahadcelinaynaa bahda halkan fadhiisa ee cayrweyne aad ayay inay taageersan yihiin sida aad wax u wadiina aynu ku soo dhaweynayaan aad iyo aadna waa u mahadsantiin waan leenahay maanta haddaan nahay bahda Reer Maxamed Khayr mowqifkeennu maanta wuxuu ku salaysan yahay dhismaha galmudug in aan taageersanahay sida ay ku wado dowladda federaalka dowladda federaalka waxay wadanka ka qabatay ummadda sida isugu keentay siday dib u heshiisiinta ay ugu heshiisay waa taageerayna waana soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa annagu galmudug midaysan waxaan rabnaa galmudug cadaalad ku dhisan waxaan rabnaa galmudug aan kala qoqobnayn waxaan dowladda federaalka aan ku soo jeedinaynaa kuna goobaabinaynaa ugana mahadcelinaynaa wixii ay ka qabteen meeshaan iyo hawshii ay ka galeen ayaan iyadana ka mahadcelinaynaa waxaanan marnaba aanan yeelayn oo nala ku yaqaano oo aanan wax qalloocan aanan qaadanayn qofkii wadana aanan ku raacayn waxaan kala doonaynaa oo aan rabnaa dowladda federaalka waxa ay wanaaga oo ay waddo waa ku garab galaynaa waa ku taageersannahay sharciga u qornaa galmudug oo lagu soo dhaqay haddana in lagu dhaqa la rabo waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inayna meelna uga leexan barnaamijyada ay u heliyeen oon caawa rabo inaan hoosta ka xariiqo oo ay tahay amaalkeeda inaan gudno nala kuna leeyahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha maalinta uu yimid iyo ilaa haddeertaan deegaankan galmudug gaar ahaan bahdu deegaanka ay degan tahay
shaqo muuqata oo la taaban karo oo la inkiri karin oo waajibna inay ma taqaana reerku ma taqaana inay ka amal gudan ayaa deegaanka laga qabtay waxa wax laga qabtay arrimaha bulshada waxa ogtiin dadka iyagu bulsho ahaan u abaamulayn bulshadu ma taqaana hadii ay ku run yahay hadii ma taqaana maamul la'aan iyo dowlad la'aan iyo maamul xumo ay ku dhacdo aqoontooda dhimanaysa fikirkoodu waa dhimanaya hal abuurkoodu waa dhimanaya socially dead bay noqonayaan maanta bulshada galmudu gaar ahaan baxdaanu qiblooyinka waa kala garanayaan waxyaabo hore oo lagu qaldi jiray laguma qaldi karo maanta danahooda waa ka shiri karaan danahooda waa ka shiri karaan waxaa loo socotay waxaa loo sameeyay shaqo abuur waxaan u malaynayaa maanta deegaankan dhuusamareeb ee baxdu wax ka degto gurceel iyo ilaa tuulooyinka hoosaga tuulada ugu yar konton qofood oo mushaari ah ama ciidan hawl shaqeyso ama si kale hawl shaqeysee ayaa kasoo u soo shaqo tagtay dowladda soomaaliyeed mushaarna ka qaadata una hoysa tuuladii ugu hadda sidaan iskugu nimid haddii intaan tagno dadka oo qaska nagu wada waa niman cayra maahan wax samada laga soo hindhisay hadda saan u fadhin haddaa inta u dareerana wadaadayo ama dadka dhinac ka raaca ama naga baxa dadka la socona la imaayo kun waxba nooma dhibi karaan waa in dadka waxa la yska yiraahdaa waa in runta la ysu sheega haddii la kala dhuunto xaqiiqada waxba go'aana lama gaaray iyo wax heshiisi wax wanaaga midna runta indhaha in la yska saaro waaye wii dhallinyaro iyo odayaal haddaan inta tagno nimanka meeshaan ku huursanaana warnimayo shala adinka heshiiska galay shala dadka magaalada xoreeya adinka isku laayay ama wax ka qabta oo macnihi odayaal iyo dhallinyaro iyo aan dhaano war dadka adinka shala isku laayay ama dadka isku laydeen maanta isagaana la yimaydeen waxaa qof mu'mina laa mar god lagama qaniino shala wiilashaadi isku laayay maanta ayagii isku wadaa adaa dhalay hadda haddii la diradiyaysa doonay maxaa kuu diidanaa tiraa waxaad igu wadaygadaa axmed ahaan aniga waxaa la iigu hanjabay laba habeen ka hor waxaa la iigu hanjabay la iguna dhibaateeyey saddex bastooladoodna la igu qabtay maxaad u garab istaagtay nidaamka dawliga mutu biqaydikum la dhinta caradiina maxaa dhacay waan garab istaagayaa waana caddaysanayaa aragtidayda dadkii ii hanjabay magaaladay dhinac uga sugan yihiin maadaama qof aragti leh oo orientation badan bulshada ku dhex bixinaya aan ahay maadaama qof wax weyn bedeli kara aan ahay waxa ay isku dayayaan dadku inay i aamusiyaan inay i aamusiyaan ayay isku dayayaan tiimka ayaga caawa haddaan dharag u geeriyoodo mas-uuliyaddayda nimanka magaalada qayb ka haysto oo doonaya in loo guul wadeeyo ayaa mas-uulka ah kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada dhuusamareeb islamarkaana soo dhaweeyey dadaalada dowladda federaalk soomaaliya ee ka wado deegaanadaasi qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijka diiradda shabeelle oo xilligan oo kale aad ka daawato tvga shabeelle waxaan ahay cabdicasaal guuleed haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle t v waan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena diiradda shabeelle Thank you.